gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Soomaaliland Faisal Cali Sheekh oo maanta kulan la qaatay hay'adaha maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ayaa kulankaasi waxa laga wada hadlayay sidii ay seekaashe lahaayeen abaaraha iyo roobabka dabeylaha wata ee soo noqonaya ugu horeyna waxa kulankaasi ay maanta wada yeesheen hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo waliba gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh ayaa ka warbixiyay isagoo ka hadlayna wuxuu yiri oo laga arinsanayay laguna soo bandhigayay warbixino ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda loona ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee Soomaaliland maanta saacadan ay ku sugan tahay iyadoo la soo bandhigayay ay hay'adda FNSAU oo ay la shaqeynayso NARFOR iyo hay'adaha kale dowligiiba runtii ay soo bandhigayeen report ama warbixin ku saabsan xaaladda dalka guud ahaan istuweeshka uu dalku ku jiro marka runtii wax badan baa runtii la iska weydiiyey wax badan baa la soo bandhigay dhinacyada nolosha dhinacyada roobka dhinacyada beeraha dhinacyada xoolaha dhinacyada nolosha guud ahaan magaalo iyo miyiba runtii wax badan baa ayaa reportkaas lagu soo bandhigay runtii dib u dhac baa ku yimid roobka sidaynu ka warqabno oo la filayay muddada oo bishii abril wuxuu da'ay bartamihii dabayaaqadii bishii May buu runtii roobabku bilaabmay dib u dhac baa runtii dhul beereedkii iyo dadkii noloshooda runtii ayaa ku yimid dadka qaarna warwar ku yimid dhinaca maarta ayaanay u wada beerin dhulkii oo dhammaystiran marka runtii saameyn bay caga nolosha kolkaynu guud aynu ka hadlayno saameyn badan bay ku leedahay sidoo kale dhinaca markaad eegto in degaamada roobab yaraan ba meelaha qaar runtii ka jirtay oo marood jeex runtii ay ka mid tahay deegaano ka mid ah ay runtii aad ay hoos u qaarkood ay guureen bay xuduudaha ka tallaabeen ama ay dhinaca bariga runtii ay u guureen markaa guud ahaan kolka aad eegto nolosha dadku waa ay fiican tahay laakiin waxaan rajaynaynaa oo iminka saadaaluhu ay sheegayaan bisha Oktoobar wixii ka bilaabma sanadkan in haddana culaysyadu ay darajooyinka ka wada guuri doonaan gruubyadii ama deegaanada aynu soo sheegnay oo ay gaadhi doonaan darajo saddexaad ay geli doonaan oo ay u baahan doonaan runtii caawimooyin dheeraada taas baan runtii arrinta ugu muhiimsan ee reportiskaas lagu analyskareynayay su-aala la iska weydiinayay iyo sidii loogu salayn lahaa mucaawinooyinka wixii soo socda ee magaranaysaa iyo wixii socdayba aanu ka codsanay oonu abiil runtii u dirayno dhammaan qaran bixiyayaasha iyo hay-adaha UN-ta iyo kuwa international-ka kale inay sii wadaan mucaawinooyinkaas oo runtii wax badan ka taray dadkaas noloshooda haddii ay mucaawinooyinkaasi runtii joogsadaana ay culays fara badan ay ku keeni doonto dadka iyo deegaanadaba runtii ay ku keeni doonto taana waxaan ku codsanay in la sii wado meelaha qaar ee gaababku ay jiraane aan la buuxinin ama dhimanna runtii la kordhiyo oo mucaawinaad la sii wado si fiican buu shirku runtii noogu qabsoomay waxaan rajaynaa insha allahu kariim in sanadka mucaawinooyinka iyo waxyaabaha aynu qabsanaynaaba runtii ilaahayna aynu ka baryayno inuu roobabka iyo nimcada oo inoo furo oo iminka waxaan rajaynaynaa kolka ay bishan bartamaheeda wixii ka dambeeya waxa laga yaabaa inay karantani ay galbeedka ka joogsato oo uu bilaabmi doono wixii dambana roobkii aan rajaynayno insha allahu kariim roobkii dayrto inuu dhinaca bariga isna uu badan doono insha allahu kariim ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo nimcada geesta kale Faisal Cali Sheekh gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Soomaaliland uu hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay roobab dhawaan ka da'ay magaalada Hargeysa oo khasaare gaarsiiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland intii uu kulankaasi socday in lagaga wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah gurmadkaasi loo sameynayo dadkaasi waxyeelada ka soo gaadhay roobkii dhawaan ka da'ay Hargeysa runtii waxaa jiray roobi dabaylo wato oo runtii ka dhacay meelaha qaar sida Hargeysa oo kale 7-kii bishan oo saddex qofna sidaynu ka warqabno runtii ay ku dhinteen sidoo kale ay dumisay guryo aad iyo aad u tiro badan oo xaafadda Falluuja ama dhinaca Sheekh Cumar ay aad khasaare badan iyo xaafadda Koobmuur oo ilaa shan guri ay iyadana dumisay sidoo kale meelo badan runtii Bilboriska ama Boolkan waaweyn oo culays runtii ku ah dadka iyo dalkaba una baahan in shubab laga dhigo standardkooda dowladda hoose ay eegto oo Boolkan weyn la saarayo iyo culayska uu sidaa runtii ay is yeeshaan taasi dadka khatar weyn bay ku tahay sidoo kale leerarka iyo birahaasina iyaguna dhib kale ayay u baahan yihiin waxa loo baahan yahay dhulka la mariyo wixii la dhisa la taagayaana u shub
adag oo aan dabayl dhaqaajin karin inuu noqdo runtii dadkaasna runtii in aad iyo aad baan uga tacsiinna intii dhimatay inta aanay dhibaatadu soo gaadhay runtii in insha Allah kariim wixii aan kala qaban karno waanu soo bandhignay reportka waanu soo bandhignay hay'adii iyo dadkii runtii sidii wax looga qaban lahaa dadka loo gargaar lahaa dhibaatadu ay ku dhacday xamse jamu xuseen xamse woowo star tv argeysa